بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داودا شرفت له ما أنت وحي إنه هل كان رئيس جارة كلية لنا عشاء جيل ديري سنة ضبطن وبضن تبرنا سنة آيات كشقي سي وحبر شبا أريما هوانك سياسة بنتيلان وأن كفر حسن ما أنت إنا رئيس جارة كلية لنا سكوبا مركورة كل واحد بدن واتشو شقيني سيو ضد كمعركتي مثلا عايش جيل لديري مركل دبلو ايه وبرباريتان كاي وحبرش ضادي سكو بنا دي عدد كو ولو ذاكتو سكري وما هتسنت هاي انا ورت كم عصبة ضدك انا دقا وذا كم مقران ان بدن بان كهالي انا قرب تشوق ما هي ودل تشوق بان هاي قال كعيان كل الشيء سكول كانوا قب حي حمل شاع عدي وحنا نقب حي يتبرر معلمين وكشقي معلم بنسوها دكتور دحوى صومري دكتور سروى صومري إن أرد برشدة كسو الشقي وزارة دح برشدة وين كان نح كسوها ماذا حقيبت قبل هذا وزارة ده وين ك وزارة ده وين مشرين ماذا حلي شري واحد وح برشدة وين ك صومالي أردن قبل كبنادر بأنو حكومي وأجلس المرق واحد مكشقين جرني سدي إن محوها هاي ضمركم فرصة قعدتها مرق مهم سنين ما أنتوا حلقيها فرصة قعدتوا نسير مهم هاي صوبتوا عصر عصبة يمد وحي يمد إن اسبدل بدن أو نورش أهبا يمد ورد صوب فلك أنا كسر الشقي مرق هذا قال هذا اللقحي تذكر جهري وحنا صوب فلك إياه بلعبي ورد بالشدة markii dambana waxaan ku qaatay horumarkii aan ka sameeyay iskuulo la dhisay ceelo la qoday sabanfal la sameeyay oo tar badan waan la koobi karin dad badan oo dhalinyaro inta maanta aan wax barnay barri noqday iyagii dad wax tar leh bulshada u leh ka bacdana waxa waaye 2003 waxaan qaatay award ah achievement fiican oo dadka maaragtay bulshada wuxuu ahaa wax soo saara مرك كبعدنا كوير يرو كلا بضم مقاطع إن شاء الله عشو أنت بضم وح كل رنا هلجن كاي دين عسيا صدق إيوه حبر شذا إيوه وح أقول بضم على وح سوسن كرايتاي رادين ت حقوق ده وين ك وحبر شذا تعدي ذا إلا قدايو مرك دبو أكتيد مرك هيان كاس ليره سنة ده بضم قاطعي ما حد إسلا ده هي هيرك أمهم سنة وصوم راي يو عقب ذيه إذن كقب صدي أنت هوش ولا أرتو حيا بها نسوق هول هوينك وحواي هوينك هو وضب لحاتك قويس كواي هو يده هدي حماد أبوه هدو حماده والسوق قاله وهو يده في يده هاي خيرك وبد قباه لكن هدي هو يده كبع عدي هو يده حماده بحوي قويس كاسوا بربر حيا العرور تبع بربر يسوق السوق جلسة بدأ الكل يستنى قضة قبر سوق يسكت قشة وحبر شد يكتغان غير كوا بابا مركب وح مرول بكل ذالنا إن عندك وهاي إنه بتغب كقوسك مركب بتغب كقوسك سان عندك وهاي إنه حو إن تعدي كلا دجال إنه وإن هو يذا أن تعدي قبر ولا شيء القصة مين بالشدة اللي يرد عن كتاب برنا وحنا هنا ولا دجال ولا شيء مركب تعدي كل سبعين أو ولا شيء وقله مركب كإلى عليه اللي يرد وح كتاب برنا إن قبلها تعدي قال غير لاشو قبلها الله تركوا وح كتاب برنا إن أنت تركوا لما يستر ما هي والدين الإسلام كوا قلنا دمر لما إن النقطة يعني إن إلى عليان يعني إن إسلام أنت اللي جورسون بري لفرن ما أنت اللي جورسون لفرن قول عرور إسلام لأنه سكول وهاي نح برشة وهاي دريال وهاي إن وح برته ويالته حتى إن ورقد الله صقر المه هذا داود إسلام إيه آخره ورقد شعيل قوانين كده صقره ويقول إلا تلفن ما تشرين حوال سوق القرى تشرين هنا السقف اللي هنا السوق كم سوق يسبع كبر براي قبله نك يدي ودي بدي تشره أنت ورقد الصوت دري حبيبي ومحوافى عن هاي هذا نكون مقان هاي إذن كإذن مقان هاي بقى قبر صاحب تدو حي ترى إيه آخرة أما الناس صاحب قصوح يري نك يفرو كبح وحو يري أنا وإذا كنت جاي نبى وهاي سنة أول با ودن هرم ريبا أنت جاي دنا هاي جبان قصدي غير كلا شيء هاي قط الشنينة وكسام الصير يبربر
naagtiyo ninka la guursatay iyo muxuu ama burburtay way jiraan Soomaa tacadiyada way dhacayaan marka tacadiyada waxa waa waa la yareynaa marka la leeyahay tacadiyada hal la yareeyo boqolkiiba boqol lama yareynaayo laakiin waxaa la rabaa in la minimize gareeyo oo waxa waxa ay dhan yihiin laga minimize waxbarashada caruur gabdhaha oo kaleeto hooyooyinka kowka ah dadka iskuulka u diran laakiin hooyooyinka markaan tababarnay oo dhahnay gabadha iyo wiilka iskuulka u wada dir adaa wada dhalay gabadhaana bari reer u tagaysa reerka markay u tagto waa inay qof isku filan noqotaa hadda waa aragtay iskuulada gabdhahaaba badan marka saasaan uga shaqeyna ku aan hadda leenahay siyaasadda ha galaan yacni ma jecelno kama wadno ragga la jaalanji gareeya kama wadna diintiina ka baxa waxaan ka wadnaa qoys qoys agoonaha jirta hooyooyin waxaa jira een ilmo yaryar haysta iyagana oo aan waxba haysan dee marka waxa weeye dadkaas u baahan in loo qareemo raggu waa iloobaan qoyska markay xagga tagaan waxaa la leeyahay horumar kale ha laga shaqeeyo xagga ha laga shaqeeyo siyaasado kale ha laga shaqeeyo laakiin noloshii qoyska hoose hadday gabadhu fadhido ugu yaraan waxay leedahay waraawo dumarkii waraawo caruurtii waraawo iskuulladii waraawo horumarinta waxbarashada marka waxaan rabnaa dumarku inay xasuusiyaan ragga in mar haweenka iyo siyaasadda waa imaan doonaa laakiin marka la eego haweenka waxaad sheegtay inay iskuullada iyo jaamacadaha hadda inay gabdhuhu kaga badan yihiin wiilasha laakiin haddana jaamacadaha Puntland marka la eego iyo goobaha waxbarashada iyo degmooyinka iyo goleyaasha deegaanka inta aan boosaskan siyaasadda ee sare la iman weli kama muuqdaan Soomaa haweenka sababta uga muuqan waayen waxa waaye sababta waxay uga muuqan waayen waxa weeye annaga dhaqan adag baan lahay oo diinta ku xoog badan mararka qaarkood Soomaadu waa ku mahmaada caado la gooyo caro allay leedahay waa diin darro yacni caado la gooyo caro alla ma laha waxa weeye diin la gooyo caro alla leh marka waxa waaye dhaqankaas adag baa jira dhaqanka marka wuxuu ka hortaagan yahay gabadhii waxa weeye waxaa kama hortaagan yahay waxaa la leeyahay gabadhu waxna maamuli karto gabadhu mas-uuliyad ma qaadi karo gabadha xataa waxa weeyaan reeraha kaloo qaba daraadood ma waxaa leeyahay gabadha reero kala qaba oo mas-uuliyaddan muxuu ahay ma qaadi karto middeeda kale iyada laftirkeeda waxaa ku dhaca iyadoo yar baa laga yaa inay guursato caruur bay dhashay ninkeeda inuu dan yar yahay dhici karta waa la gaari doonaa maya waa la gaari doonaa ma rabno inaan niyad jabno waxaa waaye yacni roobo maalma dhismin baa la yiri gabadhaan shalay sagxaddii joogtay waxay aaminsanayd in muxuu ahaay aday kuu doodaysa oo waxay leedahay aamuse wiilku ha sameeyo aamuse wiilku waxa la sii qadada marka la gurahayo annaga waalidkii waxa waaye maasha allah aabbahayo iyo wuxuu ahaa caruurta jecel buu ahaa isagaa jikada imaan jir wuxuu dhihi jir gabdhahayga iigu horguro cunnada laakiin hooyo kale markay joogto waxay leedahay ma taqaana ragga iyo martida iyo ha la siiyo waxaa laga yaaba gabdhaha in xoogaa yar loo reebo aan micno lahayn marka laakiin waxa waaye iyada xush bay ka tahay qoyskii dhan bay mas-uul ka tahay marka waxaa la rabaa yacni sida loo wacyigelinayo inay ilmaha xaq u sooraan sida loo wacyigelinayo wiilka haddana gurigaygaan deganahay wiilal iyo gabdho badan baa jooga weliga gabar ma dhihin wiilka dharka u dhaq sababtoo ah dharkiisa waa inuu dhaqdaa asagu xoog buu leeyahay biyihii baa yaalla saabuuntii baa taalla fursad baa joogto hadda hadduu ka baqahayo cid kale inay arkaan cidna arki mayso marka waa inuu dhaqdaa marka gabar iyadaba iskuulkeedii laga rabo cunnada inay kariso laga rabo teedii laga rabo inay haddana wiilka u dhaqdo waa khalad weeye marka annaga waxaan rabnaa in nolosha dhinaca ma ujeeda isbarbaryaac ma rabno waxaan rabnaa qoys dhisan hooyadiina dhisantay muxuu ahay aabihiina dhisan yahay oo isla jaanqaadi kara oo nolosha fahmi kara waa mahadsan tahay Puntland baad aada uga shaqaysay muddana waxaad ka soo ahayd wasiirka haweenka Puntland xildhibaanna waad ka soo ahayd maanta marka la eego dhinaca siyaasadda Puntland baarlamaanka laba gabdhood baa ku jira wasiiradana waxaan umalaynayaa hal wasiir bay ku leeyihiin oo wasaaraddii haweenka weli ma soo dhaafin marka dhinaca siyaasadda waqtigaas dheer oo Puntland loo qareemayay haweenku agaasmayaasha gudna hal mid bay leeyihiin baan umalaynayaa marka walaal xilli waxaa jira walaal xilli waxaa jira is waxoo lahayn xilli waxaa jira bal iska daa siyaasadda ah shirkadihii taleefoonada iyo shirkadihii lacagta laga qaadanayay oo dadka lacagta dhigaana ay gabar u badan tahay waa taqaana dibadaha gabdhaha ka shaqeeya weeye waxa lacag soo dira kuwa isticmaalaana lacag gabdha u badan yihiin baa waxaa loo diiday inay inta faronti dhaskiga fariistaan lacag bixiyaan ammaanan ay leedahay marka macnaha gabadh ammaanay leedahay marka wacyigelinta halkaas ka soo bilowno
waxaan ka soo bilownay shirkadii ganacsiga inaan u tagno inaanu raahno gabdhaha taleefoonada iyaga dadka qaata idinkaga badan yihiin gabdhaha lacagta soo diran waa iyaga dee gabdhaha waxaan leenahay shirkadii aan gabar shaqo gelinin lacagtiina ku soo dirinin haddii intaas oo milyan ay ku seegto oo bishii lacag soo diraysa gabar ah dee hadhowta challengigaas annaga ma lihin dan waxay kalaftay inay keenaan wasaaradihii iyo dowladdii gabdho ma lahayn biyotooniyaal kaliya ka dhigi jireen iyagana u sheegna waxaan gabdhuhu inay debinta waxbay ka dhisteen iyaguna waxaa la gaarsiiyey inay 120 loo reserve gareeyo 120 waxaan ka soo bilownay wasaarad walba inaan galno iyo meel walba middeeda kalena in anigu waxaan aaminsanahay inaan dhalada kaliya laga bilaabin waa inaan hoos ka soo bilowdin guddiga tuulada waa inaa ka mid noqotay guddiga biyaha waa inaa ka noqotay si haweenku biyo ku filan iyo nadiif ah oon caruurta ku jiran ay helaan guddiga waxbarashada inaad timaadid oo aada ogaatid ilmaha iskuulka dhigta iyo tacdiida lagu hayo inay noqdaan guddiyada horumarinta degmada ee gobolka markaa gobolka kasoo dhisantid oo tuuladii kasoo dhisantid oo degmadii kasoo dhisantid waxa weeye adaaba gaaraya barkee dad firfircoonaa kasoo baxaya waxaa la degmadaas dad firfircoonaa jooga gobolkiiba imaanaysa hadhow dad sii gaaraysa marka laga hadlayo haweenka iyo siyaasadda gabadhu siday rabto booska ha ku timaado markii yimaadaan boosaska go-aanka gaarista maxay niman kaga duwanaan karaan soo lama arki karo gabdhaha boosaskii loo dhiibay ku fashilmay oo gabagabadii soo laba qof ma aha laakiin maalin dhowey dowladda federaalka ah wasiir ay gabar haweenay ku wareejisay wasaaradda ugu horreysay wuxuu sheegay wasaaraddii lagu wareejiyey inaanay xafiis lahayn shaqaaluhu 2 sano fasax ku jireen marka soo kama dhigna inaad ku doodaysaan in gabadhu mar kasta ay asiibayso oo shaqadii loo diray lama muxuu ahaayey shaqsi yacni lama focus gareeyo waxaa laga hadlayaa majoritiga hadda puntland an wasaaradda haweenka wasiirka noqday laygamana dhigina annaga xoog ku keenay wasaaradda haweenkaba in la sameeyo 5 sano ugu horreysa puntland wasiir haween ma lahayn wasaarad haweenna ma lahayn annagaa shaqaynay oo keennay oo usoo dadaalay oo la jaalaji garaynay marka waxa waaye markiina isla markiiba waxaa la yidhi warqadaana naloo keenay waxaa la wasaaradda haweenkii qoyska waxaa la inaan ku fashilanno wasaaradan fayl hore lahayn hore u jirin ilaa wasaaradaha kaleta qor isku dhiib bay ahayn tan waxba ma lahayn inaan ku fashilanay rabno laakiin maxaan samaynay waxa weeyaan dhexdaan xiranay si aan gabadha dambe beri aan ugu muxuu ahaay budigno 45 biraan guriga ku dhisanay xafiisi ku dhisanay inaan muxuu ahaay gobol walba shaqo ku tagnay oo shaqo ka samaysanay markii dambena wasaaradaha puntland wasaaraddii ugu weynayd ugu badnayd bay ahayd markii anigu aan ka tegayeena iyadoo 1,400,000 u yaalaan oo mashaariic dhowr sana u yaalaan oo hadda guriga weynaaday oo dhisan wasaaradda haweenka dhisan lacagtiisa lacagtan banga uga tegay bay ahayd laakiin wasaaradaha kale waxaa laga yaaba ragu mas-uulka ka yihiin bal iska daa lacagay ka tagaane iyadoo intaasoo deynahay wareejiyaan warqado ah marka gabdhuhu saa ma ahan meelaha kalu ay hayaanna waa sidaas marka haddii fursado la siiyo gabdhuhu waxay noqonayaan gabdho qiimo leh golaha wasiirada puntland waxa ay meel mariyeen xeer gudniinka haweenka ku saabsan horena waxaa u jirtay 2011-kii xeer noocaas ayaa baarlamaanka puntland u meel mariyey sida u aragtaa aragtida oranaysa in maadaama gudniinka marmarka qaar fircooni iyo dhibaatooyin ka yimaadaan in gebi ahaanba gudniinka puntland laga joojiyo walaal horta waxa waaye waddanku culumuu leeyahay diinna waa leeyahay dad muslimna waa nahay anigu wasaaraddii waa soo joogay wasaaraddu markay wax gudbinayso iskama gudbiso culimmadaa loo bandhigaa culimmadaa ka doon wasaaradda cadaaladda gudbisay waxay wasiirkeedu sheegay in culimmo ay keeneen la tashadeen waa difaaceen culimmadii media laakiin adigu caasha ahaan sidee u aragtaa waxaan u aragnaa sida diinta ugashaa u aragnaa diinta annaga culimmadii waa la tashanaa waxaan dhahnaa wax alla wixii ku saabsan diinta islaamka ka hor imaanaya diyaaruma nihin hadda mushkiladu waxa weeye annagu kuwii waaweynaa oo gobolladan geynay gobol kastaan culimmadii shirana waxaan shirin aqoonyahankii waxaan shirin bulshada rayid waad ogtahay iyada lafsigoodu culimmadu hal aragti ma qabaan oo fiqiga islaamku waa madahabiyo badan yahay marka adiga ahaan caashadhinacaaga adigu maxay kuyaa la raaca anigu waxaan aaminsanahay wixii diinta islaamku ogoshahay haddii wadaadkaas ama culimmadaas oo tiro badan oo la fariisiyey ay isku raacaan oo yidhaahdaan muxuu ahaay gabadhu muxuu gudniinku waa sunno sunnadana muxuu ahay waa la iska dayn karaa ama waa la su-aalna mu'akkad ah
waxay ugu nafraan baan raacayna culimada iyaga u dhiibnay iyaga soo sameeyay iyaga soo gudbiyay anaguna waxa waaye waxa la wixii tacadiru waa 2012 baarlamaanka meel mariyay markaas adigu waad joogtay Soomaa wasiir baan markaasna waa joogay markaas la sirkeedana culimaan oo keenay laakiin waxa ku qornay Soomaa kaasna in gudninku ha gudninka inuu meesha ka baxo iyaga la soo qoray waxay yiraahdeen in laga dhiijiyo ahayd haddii laga dhiijiyo haddii laga dhiijiyo waa isku mid waa la iska deyn karaa waana laga dhiijin karaa waa sunnadu sidaasay nagu dhaheen annaga siday nagu dhaheen markii annaga haddii aan iska qorqorono waxa la aaminsan waxaan gaala inay keentay annaga gaalana ma qasbi karno dad waaweyn baan nahay diin haystaan nahay dhaqan haystaan nahay wadanka waxtar u leebaan nahay waxa markana loo keeno annagu culimadan kala tashanaa odayadan kala tashanaa dhalinyaradan kala tashanaa iyagu waxayna faraan oo kama dambeysa hol isku raaco gacanta loo taago weeye horta waxaan qaadnaa waa sidaas ahayd Puntland maanta arrimaha waaweyn oo ka taagan waxaa ka mid ah nidaamka dimuqraadiyadda oo xisbiyada badan Puntland wax badan baa ka shaqaysay waa joogtay waad ogtahay samaysankeeda bulsho siday dadkeedu isu haystaan baad ogtahay goboladeedu siday kala yihiin ma kula tahay barnaamijkaas inuu socon karo iyadoo aan ognahay weli inaanay wax badan nidaamsanayn deegaanadii degmooyinkii iyo goboladii kala xuduudaysnayn barnaamijkaas inuu socon karo ma kula tahay cabdifatax horta wixii dahaaba dhirteeday leeyihiin Puntland dadku waxay dhalatay iyagoo heegan ah oo diyaar ah oo hal gaari la saaran yahay oo hal wada lagu socdo oo baabuurka qofkii ka haraaba qof jana firdowse ka haray isku aaminsan yahay markaas waxaa la aaminsanaa saddex bilood kabacdiba saddex sano kabacdiba markuu jaadarka dhammaad in dimuqraadiyaddii la sameeyo lama sameyn waxay keentay 20 sano inay joogto 20kii sano dadku waa kala dhintay qabaa'ilaha waxay isku haystaan inaysan ay waddanka wax ku lahayn qabaa'ilaha waxay isku haystaan inay tun weyn yihiin ay wax walba maalin walba qaadanayaan qabiil baa waxay isku haystaan kursiga inay ayagu leeyihiin marka wixii dad toosh lagu ifinaa iyo baahidii oo yar baahidina waa badan tahay marka anigu waxaan leeyahay yacni xilliyadii hore hadii la bilaabay ka fududaan lahayd oo hadda waxa weeyaan dee boob iyo muxuu dhib iyo jin baa dadku bartay iyo shiday barteen waxaan is leeyahay khaladaad ha dhaco khaladaad waa dhacaya oo iyada laftirkeeda la boobayaa iyada laftirkeeda xisbiyadu kala boobayaan xisbiyadu kala tun weynaanayaan qaar noqonayaan minority sidaan oo kaleeto wax waa samaysmayaa ayaal bay dhaanta waxyaabo badan saameyn oo kula haan karaan laakiin dadku iyaga codkooda waa Soomaaliland hadda isku mid waa Soomaaliland horta ma dhihi karno gabdhuhu wixii gali ma sameyn ururo waaweyn oo magac leh oo haween ku midaysan yihiin oo la yaqaan baa buuxa waxay gelin badanna way sameeyaan annagaa naqaana gabdhaha soo sharaxayna gabdho qiibalo oo muxuu xirfad leh ahaayeen waxaan waxa waaye waxa dadka majaxaabinaya oo babliga tusaya oo islaamaha garaas ruudka oo dhaqankoodii hore yahay ee rag waxa la siiyo soo kicinaya oo kala dilhaya haweenka waa ragga marka anigu waxaan leenahay annaga waxaan leenahay ku niyad jabin mayna Soomaaliland Soomaaliland waxaan dhihi lahaa niyad jabinina sababtoo ah hadday maanta dhacday berri baa xaqiiqadu imaanaysaa iyo runtu Puntland iyo Soomaalida inteeda kalena waxa weeye waa aad bay uga walwal badan yihiin waa ogyihiin walwalkaas inuu imaanayo walwalkaas waxa keena inay wacyigelintooda badiyaan meel walba istaagaan daba galaan marka halkaas waxa looga faa'iideystay waxa weeyaan hoosta laga shaqaysta hadda laakiin anagu waa soo taaganahay xoogaagii waa kaalinka u taaganahay marka annaga naftarkeena waa la boobi doonaa waana la xoogi doonaa waa arta xisbiyada gabadhu markay timaad intay ku yimaad waxay ku leeyahay xisbigeena ay la soo gashaan raba ma kula soo galaan soo kula lahaada madax xisbi kula gala macnaha wuxuu rabaa afar qof oo yiraahdo haween baan ugu jira oo asaguna madaxda iska dhigo oo madaxdana ku ogolaan marka waxa weey taasuna ma shaqeynayso ilaa dimuqraadiyadda la fahmo oo dadku fahmaan wax in la wada leeyahay waxa waaye waxay noqonaysaa mar walba iyada oo 4.5 oo kale ah weli waad shaqaynaysaa oo hadda qof ma ahayd ma aragtay hawlgab noqotay gabdhihii baad u qareemaysaa waxbaad baraysaa si gaara marka soomaaliya arrimaheeda Puntland loo eegana wax badan baad ka shaqaysay wasiir baad ka ahayd ma ka tagtay Puntland iyo amuuraheeda iyo siyaasadeeda mise weli waad sii eegaysaa horta waxa weye 15 sano ahaa rag waxa waaye intuu tallaabo qaadi karo oo kursigaas ka kici karo ma raba inuu ka tago
أنا وحواي دمر بعناها وحاربنا يعني وناك إن درك أورسينه وحارم إن نونكو كلام نقول وكرسي السقفين هذا كسوق كرسي الشركة تمان سنة وحنا كفدي كرسي قبيل وإنك صوت دولة دي الدنبوي مقعامي عن كوير أنا قبيل كرسي كفر يسرني ومرك قارك محاد دولة دي فروا لوكاليتو كم فدي كرسي هوان كرسي قبيل كم فدين وحنا كرسي فضح بنان قبيل كرسي سوالها أنا كرسي جارها أناها كدي بعبد دولة حو كدي هذا كرسي قبيل كعش صوبته وحن كنري كرسي قبيل كم فدين نمر والبا هذا وحتر لذي دولة كوب بانتاي تيسكها كوب مقعابت هذا قبيل هاي لكن إن هاد كرسي قبيل استجف جديد ومدي كلكو فير سنة يسو وحرام واي تذكر إن هتستين الديمقراطية تاعي إن قرص كديب تاعي إن ما أنت ده حتى في عنده سيابك الوقف عيدات تذكر هذا مقابل مو حان هاي إن دولتكم تشرو هذا نواشق يا هذا ما صورت قلمة تاعي مركو حرمنا وحرمنا كواس يرينا فرصة سيرنو كواس يرير برنا أي إن أنت برنا إن وحرمنا فرصة سيرنو وحرم إن واي أرجع نمد كوريشون وحرم أضيع إن أنت خبرة دي بكون ترتفع خبرة سيابك الوقف عيدين سيابك الوقف عيدين هي هذا كسوق دور شوينكو أكلت مركي قادر إذا رين بحي كلين ما كل سق قبتي ما أذون نو قبتي ما أهش عيل معها بحي كل قادر إن ديار هذا رهين وإذا ربينين مركي وح واي هلاش على ذان قبر والبا سياسو كل أسوأ بحي سأو وكرسه أيهونا فرصة هالسيارة هو كسيد علينا.